بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waxaan mahad gaar ah u celinayaa raadiyo daljir madaxda raadiyo daljir oo noo ogolaaday maanta inaan la shir gareyno sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa dibka ugu weyn oo maanta Soomaaliya haysta iyo Puntland waa dhalinyaradii oo shaqala boqolaal dhalinyaro ah oo jaamacadii ka soo baxday dibad iyo gudaha iyo boqolaal iyo kumanyaal ka soo baxay iskooladii secondaryga yaa shaqo haysan dibka ugu weyn oo dhalinyarada soo wajahaya waxa weeye inaynaan aqoon farsamo aqoon iyo hal abuur ayna lahayn marka waxaa jira iskoolo farsamo oo Puntland ka furan afar iskool mid Kaalkacyo ka furan mid Garoowe ka furan mid Qarna ka furan iyo mid Boosaaso ka furan Garoowe Vocational Polytechnic wuxuu shaqeynayay muddo ilaa 20 sano wuxuuna soo saaray dhalinyaro tiro badan oo ilaa 4 kun oo dhalinyaro ah soo saaray oo maanta Puntland iyo dibadda gudaha ka shaqeysa dhalinyaradaasi waxay barteen farsamooyin kala gedisan ama korontada ha ahaato ama matoorada baabuurta ha ahaato ama plumbing wax la yiraahdo tubis ha ahaato ama carpentry ha ahaato ama ha ahaato solar energy ha ahaato ama dhisme ha ahaato ama dayactirka mobilada ha ahaato ama computer ha ahaato farsamooyin badan oo kala gedirsan oo adduunku wuxuu horay ugu maray waa farsamo marka dadka Soomaaliyeed inay u jeestaan khaasatan dhalinyaradu inay farsamo bartaan si ay nolol iyo horumar u helaan iyo shaqooyin sharaf leh hal abuurku waa muhiim dhalinyaradu inay hal abuur la yirmaadaan maamulka marka maanta Puntland ma wada awoodo dhalinyarada inuu wada shaqaaleysiyo waxa loo baahan yahay maamulka iyo dadkan beecmushirka oo shareekooyinka waaweyn leh inay iskaashadaan oo ay ku fikiraan sidii shaqooyin loo abuuri lahaa oo dhalinyaradaas shaqooyin lagu abuuri lahaa runtii haddii aan dhalinyaradaas xal loo helin oo shaqooyin loo abuurin markaad la shakiistid maanta ciilka iyo carada maanta dhalinyaradaas haysta waxaa dhici karta inay abuudo waxyaalo aan la saadaalin karin mustaqbalka marka waa muhiim dhalinyarada in la jeheeyo dhalinyaradu waa mustaqbalkii ummadda marka dadka waxaan ku waaninaynaa waalidiinta khaasatan waxaan ku waaninaynaa war carruurtiina inay hal abuur yeeshaan oo ku fakara inay shaqeystaan oo shaqada aynan yasin qofku makhaayadaha ka shaqeeyo hotelaha ka shaqeeyo dariiqa ka shaqeeyo intuu baaga muddo ahaan lahaa oo dariiqa uu iska ooli lahaa waa muhiim shaqo kasta oo soo wajahda intuu shaqadii wax u soo bartay heli lahaa inuu qabto waa muhiim maamulka waxaan ku dhiirranaynaa in la iskaashado oo shacabka nimanka lacagta leh iyo maamulku iskaashadaan oo ay ku fikiraan sidii hal abuur iyo horumar iyo nolol wanaagsan ummadda loo gaarsiin lahaa sidaad la socotaan dadkan waxay ku noolaan jireen xoolaha xoolihii abaaro badan ayaa baabi'iyey waa yaraadeen xoolihii dadka reer miyiga ahaa waxay soo galeen magaalooyinkii oo ay ku shaqalaan yihiin marka in xal loo helo arrimahaas oo dhan waa muhiim waana ku boorinaa shacabigana aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaa farsamadu waa waxa ugu muhiimsan halku dhegu inuu ahaado mustaqbalku waa farsamada gacanta iyo wax soo saar dadkani ha garteen noloshu meesha ay ku jidho iyo halabuur inay la yimaadaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat marka hore waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa raadiyo daljir oo noo ogolaaday magaranaysaa inuu nasiyo magaranaysaa kaalintan aan doonayno insha Allah inaan ku soo bandhigno ama ku soo gudbino magaranaysaa doorka iyo kaalinta ay farsamada gacanta ku leedahay horumarinta dhalinyarada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya aad buu maasan yahay injineer maxamed diri laala oo ah macad shaqaagaasimaha guud ee magaranaysa ama directorka guud ee macadka farsamada gacanta ee Garoowe ama loo yaqaan Garoowe Polytechnic Institute macadkan uu injineerka idin sheegay wuxuu soo saaray arday ilaa 4 kun oo arday gaarayso macadkan wuxuu shaqeeyay si toos ah u bilaawday 2006 ilaa hadda uu shaqeynayay wuxuu la shaqeynayaa hay'adahan magaranaysa ishaq international ka ah muddo badan bay hay'adahaas waxay ka taageerayeen magaranaysa in ay la siiyo skillska iyo xirfadaha demandable ah oo suuq u baahan yahay in dhalinyaradaas la siiyo oo taasoo markaas macnihii ay guul weyn ay ka gaartay Puntland gaar ahaan Garoowe in aan soo saarnay arday gaarayso 4 kun oo isugu jira rag iyo dumar kala bar dadkaas arday aan soo saarnay waa dumar weeye
تاسو ka dhigan magaranaysa in xirfad iyo aqoon la siiyo bulshada laakiin iyadoo ay taas jirto oo magaranaysa macasku uu misna dadaalka ku jiro misna waxa jira caqabadaha jira oo magaranaysa ay ka mid tahay qaybtan vocational skills ka ama polytechnic institute ka ama macdadan afarta engineerka idin sheegay waxaad moodaa in uu jiro dhaqaale yar inuu jiro oo dhaqaale yar xun hoosto hay'adihii taageeri jirayna hadda in muddo ah waxaad moodaa inay suuqa ka baxeen macadka markuu wuxuu isku dayay inuu isaga naftirkiisa u bilaabo qaab oo isaga uu ku istaagi karo oo lugu isugu istaagi karo waxaan xiriirro badan la sameeyay oo kulan badan la qaadanay ganacsada Puntland gaar ahaan Garoowe waxaan isku daynay macadka waagar waxa loo jiray Garoowe Vocational Training Center waxaan ka dhignay 2009kii sanadkan horankiisii March 13kii macadka magaciisa waxa loo bedelay Garoowe Polytechnic Institute oo waxa loo jiray Garoowe Vocational Training Center macadka markii uu ka guuray Garoowe Vocational Training Center una guuray Garoowe Polytechnic Institute waxaaba soo siyaadinay maadaama institute uu noqday waxa kamid ahaa diploma engineering program oo isugu jira shan fili anagoo la kaashanayna ganacsatadeena iyo dadka muxsiniinta ah runtii ganacsata way naga aqbalay arintaas ganacsata badan baa barnaamijka naga soo qabgashay ay kamid tahay Golis ay kamid tahay Daabshiil ay kamid tahay Amal ay kamid tahay Neeg iyo Nawaako oo kuugu waaweyn ay kamid yihiin dhamaantood waxay ballan qaadeen in ay macadka ka taageerayaan magaranaysa in ay bal wixii awoodo magaranaysa oo awoodi karaan inay siin doonaan anagoo markaas codsiyo u qornay oo wasaaradda waxbarashada ee qorshaha ay nala waday agaasimaha guud iyo erka tifad kasta oo magaranaysa Cabdullaah dhamaantood waxaan isku afgaranay in macadkan la dhaqaajiyo hadda qorshihii baa noo socda guushii malficaan bay noo mareysa taas oo hadafkeedu u yahay maanta waxa kaliya oo faqriga iyo gaajada laga bixi karo sidii injineerka in sheegay waa qofka inuu helo skills xirfad oo waxa weyn naftiisa uu ku dabaro runtii suuqa shaqada shaqada Allah laakiin shaqada taa lama aha shaqada dadku inay dadkan rabaan ma sida awadeed caqabada labaad oo noo muuqanaysa waxa kamida macni baraarug la'aanta bulshada Puntland gaar ahaan degmadeena Garoowe ay safahsaneen xirfada faa'iidada ee qofka u leedahay shakhsiga runtii meeshii qofka uu hooyada uu wiilkeeda ama aabuhu u diri lahaa xirfada wuxuu u diriyaa dugsi sare ka soo dugsi sare markuu dhameysto waa wax fiican jaamacadda dhameysto master soo dhameeyo shaqo aan balka ku jooga anagana waxaan hadda idin hubaa oo ku dhaaran karnaa ardaydi aan soo saarnay sanad ama state bil ama sagaal bil ka hor maanta suuqa shaqada ay ku jiraan way shaqeystaan qayb koronto ka shaqeysa qayb waxay ka shaqeysa ii sheegay shirkada oo kala shaqeysa qayb ganacsi ku shaqeysa qayb waxa way self employment way iyaga iska u shaqeysta taas markaa waa guulahan gaarnay runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa radio Daljir oo ah baahiyaha codka bulshada runtiina una taagan markasta baahida jirta oo magaranaysa bulshada dhexdeeda waxyaabaha kale oo ajeebka waxa kamida oo aan jeclahay in aan ku darsado madaxweynaha Puntland wuxuu dhawaan ku dhawaaqay in uu macni ciimaamada u duubtay inuu istaagi doono kicinta iskuulaadka farsamada gacanta Puntland runtii arintaas waxay tilaabo wanaagsan oo aad iyo aad loo soo dhaweeyay anaga ka iskuul ahaan Garoowe Polytechnic Institute directorka magaranaysa Maxamed Diirey Laala injineer Maxamed Diirey Laala iyo anaga iyo dhamaan tiimkeena magaranaysa waxbarashada ka shaqeynaya iyo baaxada naftirkeeda magaranaysa hadii la jiro barnaamijkan maanta nagu xisuntay waxaanu diyaar u nahay inaan arintaas soo dhaweyno oo madaxweynaha aan kala shaqeyno hawshaas waa hawl guul ah waa hawl loo baahnaa waa hawl laga soo baahday Puntland waxa moodaa in ay meelo badan ka soo kabanayso sida awada madaxweynaha waxa ka codsan arintaa inuu hore u sii wado oo hore u sii dhaqaajiyo talabaad waxaan kala codsi u dirayaa mar labaad mar saddexaad guud ahaan Soomaaliya dawladda Soomaaliya dadka magaranaysa ii sheegay ku howlan magaranaysa horumarinta waxbarashada Soomaaliya noocii doonaha ahadan in barnaamijkan culayska la saaro oo loo soo jeesto hadalkii intaas ku soo koobaya waxaan moodaa in aan dheereeyo